magaalada Jowhar oo ka mid ah magaalooyinka maamulada dalka ahna xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa bulshada ku dhaqan waxa ay soo dhaweeyeen dhageysiga kiiska badda ee u dhaxeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka ayaa guul u rajeeyay wafdiga dowladda Soomaaliya ku matalaya dhageysiga dacwada badda. Waa run, waxaan ka warqabnaa in wafdi ballaaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku xigeenka qaranka Soomaaliyeed iyo xeer ilaaliyaha qaranka iyo wafdi ballaaran ay hogaaminayaan inay aadeen oo arintaas ay u baxeen. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhulka annaga iskale, badda annaga iskale, Kenya waa dulmoon tahay. Hunguri baa ka jiro oo ku jira oo ah in badda Soomaaliyeed ku qabso ku qadi meeshad barnaamij ah way ogtahay iyadana inaanan lahayn een anagu leenahay. Marka insha Allahu tacaala guusha 15-ka March Soomaaliya soo jirta insha Allahu tacaala. Anigu faraxsanahay inay dhacdo, inay qabsoonto dacwadii u dhaxaysay. Magacaaga ku bilow meeshad dugsiga. Okay, dib u jar. Okay, bismillaahir rahmaanir rahiim. Magacaygu waa Daahir Ibraahim Xuseen, waxaan deganahay, waxaan ka mid ahay ganacsatada ku nool magaalada Jowhar. Masha Allah aad baan ugu farxay shalay markaan arkay daraad, markaan arkay inay baxayaan dadkii u doodayay baddeena, maadaama dhowr jeer oo badan oo badan oo maalmo iyo sanado aan la dhihi karin ay dib u dhacday. Masha Allah aad baan ugu farxay fikirkii, waana soo dhaweynaa inay qabsoonto 15-ka bisha March, bishaan hadda ku guda jirno, inay dhacdo, inay qabsoonto doodii u dhaxaysay Kenya iyo waddankeena Soomaaliya, taasoo ku saabsaneed inay doonayso inay goosato qayb ka mid ah waxaa lahay baddeena, taasoo ay u suurgeliyeen dad ka mid ah siyaasiyiinta hadda waxaan qaltaagay inay helaan xilka madaxweynaha. 15-ka bisha Maarso waxaa loo ballansan yahay dhageysiga dacwada Soomaaliya. Runtii haddaan u nahay siyaasiyiintii kasoo jeeday dowlad goboleedka Hirshabeelle, Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaan aad ugu qanacsannahay guddiga Soomaaliya uga qaybgalaya dhageysiga dacwada badda. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul ha guuleysato, ha guuleysato. Runtii waxaan idinka sugaynaa guddigaasi, waxaan ka sugaynaa waxay Soomaaliya idil ay yacni ku wada qanacdo. Midda kale waxaan rabaa inaan farin u diro dowladda Kenya, dhibaatada nagu haysaan naga joojiya, dulqaadashada maaha in lagalaga baqayo. Xubnaha dowladda Soomaaliya ugu qaybgalay dhageysiga kiiska badda oo maalmo ka hor ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa gaaray waddanka Netherland si ay uga qaybgalaan dhageysiga dacwada oo furmi doonta 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee ah Isniinta soo aadan. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.